بسمعنا رح وما سنتهاي سان صحو أنجا كجول بنادر هان وحنجا جو أن إن دنت جود دنت جاركا هذا إن دنك تجود لسوع عليو دميها جول كان هدوق مجال دو دمي عبد الرحمن عمر عثمان وهو بلن قاضي إنه سوع علينا يو دنت جود هذا دن دن جار الله استعماله يو وقارن وحن سمعني وهو رئي xaruntii dhigay biyaasa libro oo nin shaqsi Soomaaliyeed oo ganacsada ku jirtay gacantisa hadda wuxuu ku soo noqotay gacanta shacabka degmada Xamarajab oo dhalinyaradu ay kubada ku ciyaar jireen waxa xigtan sameeyay saxan saxo jeenyo oo kooxdi ciyaartoyda qaranka uu lahaa LLBB jeenyo leeyahay oo iyaguna ku ciyaar jiray garoonkii oo shakhsiyaad Soomaaliyeed deegaan ka dhigteen iyaguna si wanaagsan bay u banaayeen intii ka hartay anaga ayaa sadar October banaynay waxaanu wadnaa hadda in la baneeyo gardeniski ama jardiinooyinka ay magaalada ka neefsato umadu wax ku akhristaan umadu ay isugu yimaadaan in aanu aynu banayno iyana waa qorsha aynu wadno ilaa dowlad magdumiyaha gobolka markii la magacaabay oo gudoomiyaha gobol noqday shaqada ugu horeeyay qabta waxay ahayd inuu danti guud soo celiyo maamul wanaag sameeyo shaqaaluhu mushaarkooda helaan si joogto ah u helaan waxaaba haaso dhan waxaaba hadda aynu ku xasuusanayno gudoomiyaha gobolka hadda gobolka xukuma weeyaan ilaahay haddu waxaan rajaynaynaa in qof Soomaaliyeed ee muwaadina ee caasimadu caasimadiisi tahay because caasimadu ma ahaanaysa caasimad hadii muwaadiniintu ku dulman yihiin marka muwaadin kasta ee Soomaaliya ee Soomaali ku hadlaya waa caasimadiisi waa xaq u leeyahay inuu yimaado wixii cabashaha uu qabana u soo gudbiyo xafiiska cabashooyinka gobolka Banaadir u yimaado gudoomiyaha gobolka Banaadir u tago gudiga dacwooyinka xalinta khilaafaadka dhulka u tago annagu agaasinkiya noo yimaado waxaan ballan qaadaynaa inaan intii awoodayna iyo karankeena annagu Ilaahay nagu cabsanayna inaanu la fududeyno waxaanu qaban karno la qabano ayadoo shuruud laana oo wax shuruudi ay san jirin baad BBC aad iyo aad ma santin.